inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah un xariisto general maxamed nur galal galabta galin dambe ayaa meedkiisa laga soo dajiyay garoonka diyaaradaha ee degmada gurceel ee gobolka galgaduud waxaana ku helinayay diyaarada qaar ka tirsan eheladiisa iyo wasiirada dawladda wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya farxaan cali dheere garoonka waxaa diyaar ku ahaa xilibaan maxad maxamed salaad mas'uuliyiinta maamulka degmada gurceel xilibaano iyo wasiirada ka tirsan dawlad goboleedka galmudug qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 22aad murxun galaal meedkiisa ayaa loo soo galbiyay gudaha degmada gurceel waxaana lagu aasay qabuuraha sheekh cali guure ee waqooyiga degmada gurceel halkaasii oo sida la sheegay uu ka ballamay in lagu aaso duugta kadib waxaa goobta ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha degmada gurceel faarax cabdi macalim tacsiida kadib waxa uu sheegay in general maxamed nuur galaal shaqsi ku weyn ummadda soomaaliyeed waxaana uu sheegay in loogu magacdarayo garoonka diyaaradaha ee degmada gurceel marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi tiraayale u diro dhammaan ehelkii qaraabadii asxaabtii iyo ummadda soomaaliyeedba runtii waxaa naga baxay halyay soomaaliyeed waxaa naga baxay runtii inaan dhihi karno soomaaliya dhan ayaa tabi doonta waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis wixii uu baray deegaankiisa iyo wuxuu dadkiisa uga tegay annagoo ka faa'iidaysanaynana in cadowgii dilay oo gacanka xaq daran ay ahayde in looga caari doono ayna ka shallaayi doonaan haddii ilaahay yidhaahdo waxaan keliya oon dhihi karnaa galabtay runtii indhihii ayay naga rideen waxay naga dileen haldoorkeennii waxaan rajaynayaa inaysan ayaguna aysan ku sii farxi doonin sida ay hadda ugu faraxsayeen inay janankii dileen inay murug iyo dhibaato iyo qoomameyn ay uga dambayn doonto haddii ilaahay yidhaahdo waxaan inii soo jeedinayaa dhammaan dadka halkan joogay intana dhagaysanaysaba inaan u kacno inaan soomaaliya iyo dhammaan deegaanadeennaba aan cadowgaas gacanta ula wada tagno galabtay jananka waxaa laga soo dejiyey eeraboorka degmada gurceel laga bilaabay xilligan eeraboorka degmada gurceel waxaan rabnaa inaan ugu magac darno jananka eeraboorkaasna hadda laga bilaabay waxaa la yidhaahdaa general maxamed nuur galaal eeraboort insha allah haddii ilaahay yidhaahdo anoo ku hadlaya afka bulshada reer gurceelna waxaan rajaynayaa magacaas inuu sidaas noo ahaa doono intaas waxay ka dambeeyeen waxaan idin rajaynayaa inaan duco iyo wanaag iyo khayr aan u hiddayna dhammaanteen goobta waxaa ka hadlay xildhibaan maxad maxamed salaad maxamed raxiim alxamdulilah rabbil caalamiin uma salaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaa walmursaliin sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ina allaha maa akhada walahu maa acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musama naxariista jana allah ka waraabiyo marxuumka general galaal nin runtii dadkiisa iyo dalkiisa usoo shaqeeyay ayuu ahaa ummaddana kaalin muhiima ugu jiray gacan ka xaq daran oo ku baxay dad cadowa oo dalka iyo dadka iyo diinta la dagaashan ayuu sababsaday ahlujanno waaye ummadduna uga markhaati kaceen gacanta uu ku baxana waxay daliil cad u tahay inuu ahaa nin caqiide leh oo alla subxaanahu watacaalaa iyo sunadii rasuulkeena salawatullahi wasalaamu calayh ku taagan inuu ahaa ayaan runtii ka markhaati kacaynaa naxariista janna allah ka waraabiyo ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan dal iyo dibad waa uga tacsiyeynaynaa runtii geeridaas xanuunka badan ilaahay samri iimaan ha ka siiyo dhammaantood annagana insha allahu waddadii uu ku joogay ayaan ballan qaadaynaa inaan meesheedii ka sii wadno khawaarijta la dagaalanno dalka laga xoreeyo dadka laga xoreeyo diintan ay taxriifiyeenna oo ummadda ay ku dhibaataynayaan ayaga gacmahooda lagu halakeeyay insha allah haddii alla yiraahdo aad iyo aad baan mahadsanahay ugu dambeynna waxaa goobta guduugta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya farxaan cali dheere dad qaladada inaan maxaan ku yidhaahdaa aan u midowno si ay dhulalka hadda naga haystaan galmudugna aan uga xorayno meel kastoon joogna soomaalina aan ugu midowno cadowgaas soomaalida halakeeyey oo dhibaateeyey oo haldoorkoodii baabiinaya marka walaalayaal waxaa weeye waa anugu hadalka kuma dheeraanayo jeneraalka ilaahay hawnaxariisto ilaahay hawnaxariisto ilaahay jannada qabrigiisa beeraha jannada allah uga dhigo ilaahay jannatulfardowsa ha geeyo nin la jecel yahu ahaa dadkii soomaalida dhan runtii waxaa weye nin ay jecel yihiin u ahaa nin dalkiisa iyo dadkiisa qiimo kule u ahaa nin wadaniyu ahaa nin diin iyo iimaan lo ahaa ahlusalaadu ahaa ilaahay hawnaxariisto waa mahadsantiin jeneraal maxamed nuur galaal ayaa ku geeriyooday habeenkii xalay weerarkii lagu qaaday hotel afrik ee magaalada muqdisho burburkii kadib jananka waxaa ku sugnaa gudaha dalka soomaaliya
marka laga reebo socdaalayaar oo dalka dibadiisa ku tagay jiray dibna ugu soo laaban jiray.